xidig caaliq leef waxa uu ka mid ahaa maxabiista ku xiran xabsiga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud goor ayaa lagu dilay xabsiga dhexe magaaladaasi ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arintan ku saabsan محابيس وكمد يهي حدق على قليفة يادوني إنه كبح سادان حبسك الدحية مقالة دا قرعيل إيه قبل القدود إنتا سيدي بدايد عيدا مدى بوليس كمامولك قل مدوك أي الرساس وحيكو فوران محابيس الدوني إنه كبح سادان حبسك هاسي إنتا سيدي بدايد وحلقو صورنا مياه إن حدق على قليفة وكمد ها محابيس دي كحرنا حبسك مقالة دا قرعيل إسلامر كان الدوني إنه بح سادو وهال كاسيكو جيريودي sidoo kale wararka waxa inta ku dariyaan in maxabiis kale oo doonaya inay baxsadaan in ciidamada amaanka magaalada Gurceel gaar ahaan kuwa ku sugan saldhigga booliska magaaladaas ay gacanta ku dhigeen saraakiisha ciidamada booliska Galmudug ayaa lagu soo warramay inay goor dhow ay gaareen goobta ay ka dhacday dhacdadan oo ah saldhigga booliska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud intaas dibadeed waxa ay goobta ka qaadeen meedka Allah u naxariistay xidig Cali Qaliif oo ahaa wiil dhalinyaro isla markaana muddooyinka ugu dambeeyay ku xirnaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud qaybta CID ama baarista degdeg ah ayaana meedka qaaday xidig waxaana lagay goob gaar ah intaas dibadeed ciidanka booliska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay howlgal ka wadeen xaafada ka tirsan magaaladaasi iyadoo halkaas lagu soo qabtay tiro dhalinyaro ah kuwaas oo hadda ku xiran magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud saddex maalin ka hor ayay ahayd markii xabsiga dhexe magaalada Gurceel ay ka baxsadeen ilaa afar maxaabiis oo kala duwan kuwaas oo ilaa hadda ciidamada booliska Galmudug aysan ku guuleysan inay soo qabtaan ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen inay ku raajoogaan kooxihii maxaabiista ahaa ee xabsiga magaalada Gurceel ka baxsaday kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa afar xubnood kuwaas oo aaday deegaanada miyiga ah ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud wararku waxay intaa ku dariyaan in xaaladdu iminka ay degan tahay maxaabiistana dib loogu celiyay qolalkii ay ku sugnaayeen hase yeeshee dhacdada cusub ee ugubka ah ayaa waxa ay tahay in mid ka mid ah maxaabiistii doonayay inuu ku baxsado xabsiga dhexe magaalada Gurceel in rasaasta lagu furay uu geeriyooday saraakiisha ciidamada dowladda ee booliska Galmudug ayaan ilaa hadda faahfaahin waxaysan ka bixin weerarka ama maxaabiista baxsadka ahaa ee doonayay iyo khasaaraha ka dhashay xabsiga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ciidamada booliska Galmudug ayaa gacanta ku haya xabsigan waxaana ay sheegeen in goor dhow ay warbaahinta la hadli doonaan wixii warar ee ku soo kordhay wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaa daawadii halka la socon doontaan isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic